sida ogtihiin nabadu waxay aasaas u tahay nolosha aadanaha ku nool caalamka oo dhan gaar ahaan Soomaaliya oo sanooyin badan oo soo martay colaado ah waxay nabadu u leedahay muhiimad aad u ballaaran kulan lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee nabada oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda nabada ee qaramada midoobe University for Peace ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 22 September marka la gaaro maanta oo kale ayaa laga weynayaa dunida waxaana looga arinsadaa qiimaha nabada iyo xasiloonida iyada oo la iska diido qataraha iyo rabshadaha kala fogeynaya bulshada kulanka ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin isugu jirta wasiirro xilibaano safiirada qaar ee beesha caalamka ururada bulshada reedka iyo madax ka socotay jaamacadaha qaar ee wadanka halku dhiga sanadkan ayaa ahaa in laga wada shaqeeyo ujeedooyinka horumarinta guud ee caalamiga Dr. Maxamed Yuusuf gudoomiyaha jaamacadda nabadda ee Soomaaliya iyo Dr. Maxamed Ismaan Maxamuud wakiilka jaamacadda nabadda ee Bariga Afrika ayaa ka hadlay maalintan iyo waxa ay uga dhigan tahay Soomaaliya waxa sharaf weynayaa maanta oo ay ku beegan tahay maalinta qaramada midoobe ee u asteysay maalinta nabadda adduunka in jaamacadda nabadda oo iyadana ah jaamacad ay aasaastay qaramada midoobay inaan halkan ku xusno qiimaha ay leedahay maalinta nabadda adduunka oo ay u leedahay wadankeena Soomaaliya iyo adduunweynaha oo dhan xuska maalinta nabadda adduunka oo ku asteysan maanta oo kale 22 bisha September oo ah maalin laga soo bilaabo 1980-kii ay ahayd maalin adduunyada go'aan qaramada midoobay ay ku gaartay in maalinka loo asteeyo in laga shaqeeyo nabadda iyo in loo wada istaago joojinta maxaa la yiraahdaa dagaalada iyo colaadaha muhiimadda maanta ay leedahay waxay ku asteysan tahay in sanad kasta la qaato halhays u gaara sanadkanna waxaa halhays u ah maalinta nabadda adduunka in laga wada shaqeeyo ujeedooyinka horumarinta guud ee caalamiga adduunyada ee ama af ingiriisiga loo yaqaano Sustainable Development Goals Jibriil Afyar agaasimaha iskaashiga caalamiga ah iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa iyaguna jeediyay kelmado ay ku cabirayaan sida ay muhiim u tahay weynaynta maalintan xabadaan rabaa in la joojiyo waxayn dhaheen oo saana ku rirtaan haa maxaa sidataan calankan marka waxay noo tilmaameen meel labadii qol isku hor fadhiiso xabada socoto waxa ugu yaroo la isku tuurayn dhashiiku u yahay waxay dhaheen meeshaasa looga baahan yahay wacdigan intiqaad wadadan mara ee nimankaas soo kala celiya marka waxaan xasuustaa dadkiina la socday waa baxayna laguma tashan marka dhinacyada aan fiiriyey hal qof ma taagnayn marka annagu isaga soo baxay saas darteed maalinkii wixii ka dambeeyey maradan micno gaar ah ii samaysay still waa ku taaganahay inaan ka mid noqdo champion oo dhinaca nabadda ah marka aan u soo noqdo fikirkeena waxaan la qabaa wiilka yar sawirka soo sameeyay oo runtii lix jirka ah waxa hadafkeena ah Soomaali oo nabdoon Soomaali oo nabdoon si loo gaaro waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno xuskan xuskiisa in Soomaali oo ka yar nabdoon mise wada nabdoon Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweyse ayaa ugu dambeyn soo xiray kulanka isaga oo ka hadlay qiimaha maalintan waxay nabad u leedahay muhiimad aad u ballaaran dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay muhiimad siinaysaa in Soomaaliya amni noqoto in Soomaaliya nabad kula noolaato dalalka deriska iyo caalamka intiisa kale sida la socotaan waddanka waxa ka socda howlgallo dhinaca militariga ah oo dawladda federaalka hoggaaminayso oo la doonayo in lagu ciribtiro qawaarishta ama argagixisada nabadda u diida dadka Soomaaliyeed taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay in dawladda Soomaaliyeed ay muhiimad siinayso nabadda loona baahan yahay in meel kasoo carqalad ay ka jirto ay dawladdu xal u hesho ugu dambeyntiina la gaaro xal waara oo Soomaalida oo dhan ay ku noolaato marka ay Soomaaliya nabad buuxda hesho waxay ka dhigan tahay in aan horumarka dhinaceeda aan markaasi diiradda saari karno Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho